dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Hoobiyaasha ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada 3 wiil iyo 2 dhaawac oo kale oo hal qoys oo ku jira abaha carruurtaasi ayaa ka dhashay hoobiyaal xalay ku dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Burbur xoogan oo sababay hoobiyaashii xalayl ku dhacay halkan ayaa gaaray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay guriga. Bulshada xaafadda ayaa soo buuxdhaafisay guriga, waxaana xanuunka iyo murugada la qaybsanayaan dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Nabadoonbisle oo ka mid ah ehelada qoyska dhacdadani ku dhacday ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaabka ay wax u dhaceen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista wiilashaas masiibad ay ku dhacday. 3 wiil ee u dhalay Shayn Ismaan Cali masiiba ayaa ku dhacday wiilashaasi. Halkaasi khasaaraha ka dhacay waxa waayo 3 wiil oo dhimasho ah iyo 2 wiil iyo aabihii oo dhaawac ah. Inta dhaawac ilaahay ha u baaqdayo, Allah caafiyan leenahay. Inta dhimantay Allah u naxariiso, gacankan xaq daran ayaa dishay. Masiibada Soomaaliya ka socoto ay kamid tahay hadda, gacanka xaq daran ayaa dishay. Allah u naxariisto, jannada ay galeen insha Allah, hadii Ilaahay ogolaado. Kuwa masiibadaasi mas-uulka ka ahaa dhibaatay dadkaasna insha Allah Ilaahay baa ka jisaynayo, ka waraabinayo. Maxaan ku raaday dambiga ay galeen xilliga waxa dhacayeen saqdhaxay ahayd gurigooda inay ku jiifteen, waxbalaayo ama qabin. Qolkii ay ku jiifteen ay jiifeen ayaa maxaan ku raaday madfacaasi ugu daba galay, sida ayay ku dhinteen. Ciilow Rooble Qaasin oo ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa tacsuud diray dhammaan qoyska iyo ehelada dhacdadan musiibada ay xalay ku dhacday, waxaana uu baaq u diray maamulka Shabeelle. Wiilashaas gacanka xaq darnaa dishay, cadowaa dilay, cadowgii Soomaaliyeedaa dilay, khawaariidaa dishay, xasad weeye, shacab iyo dowlad kale ma yaqaanin nabadiidkii waaye. Ugubnama ahoomadda saasay u laayaan, reer hiiraan intaas in ka badan ay ka qabaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhintay jannadii firdowsi Allah ka waraabiya, dad qaangaari oo dugsi sare dhameeyay jaamacad u xaroona sanadkan ay ahaayeen. Wiilashaa 3 Faisal iyo Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan la kala yiraahdo, 2 wiiloo kalena dhaawac weeye oo ayaga la dhashay, aabahoodna dhaawac waaye, Allah u booga dhayo. Waxaan leeyahay laba amniga shaqadaas haabkii aad u kurgalaano, ummadda shacabka macnaha yacni ay mas-uul ku yihiin oy ku jiifaanna mas-uuliyadooda ha qaadaana. Hoobiyadan Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay ciidamada dowladda ee howlgal ballaaran ka sameeyeen galbeedka Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiyah, UTV-ga Jubbaland, Beledweyne.